وأني واحد شعب دلو هذا نوبل هو صغير كان بريا صغير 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 كان بريا مجدد صغير كان بريا بلون واي يا تي كو دا تاريخ تي كو دا اروا شعب اي نوبل هو الله اكبر الله اكبر حالتنا waa mid halis ah oo aan dhayso karin oo ay tahay dadka Soomaaliyeed in ka wada qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa inta aanay carur goorin dadkana ay boqol boqol u dilin muddo shan bilood ah ayaa lagu dagaalamay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelada Hoose laba beel oo oodwadaag ah ayaa halkaas ku dagaalamayo hadda waxay xaaladu gaartay in colaadii Qoryooley ay ka baxdo magaalada oo xataa ay gaarto magaalooyin kale oo ay dhinacyadu dilal isugu hanjabayaan nin hubaysan ayaa la rumaysan yahay ama ay dadku sheegayaan inuu dilka geystay Qoryooley qof shacab ayaa la dilay si dhumaalaysi ah kadibna waxa arintaas loo saariyay inay qayb ka tahay colaadii Qoryooley ka jirtay ama deegaanada kale ee gobolka Shabeelada Hoose oo labadan beel u dhaxeys maleeshiyadka hubaysan mid ka mid ah dhinacyada dagaalamaya ayay ka tirsan yihiin waxay ku hanjabayaan in ay carur gowraci doonaan in hadii hal qof la dilo ee boqol qof dili doonaan qaarkoodna ay wabiga ku shubi doonaan gaamiya maamulka koonfur galbeed cabdi aziz lafta garan muddo shan bilood ah wuxuu xal u leeyahay colaadda Qoryooley ka taagan iyo kuwa ka taagan yaqbar weyne baay meelo ka mid ah oo ay ku jirto buraha kabo iyo deegaano kale laakiin taasi beddelkeeda markii uu xal waayay wuxuu abaabulayaa barnaamij Itoobiya lagu taageerayo oo ka dhacay xudur xarunta gobolka Bakool sidee ayay tahay in loo badbaadiyo dadka ku nool Qoryooley iyo deegaanada kale si aan loo goorcin oo ay nimankan hubaysan uga badbaadaan iyo sidoo kalena inay uga badbaadaan kuwa kale ee duurka ku jira ee ayagana kuwan ka soo horjeeda dad shacab ah oo caruur isugu jira haween dhaqaatiir iyo macalimiin ayaa la dilay Qoryooley shantii bil ee la soo dhaafay iyadoo aan waxba galabsanin waxaana ku jira kuwa nabadda u ololeeya qaarkood waxaa ku dhacday rasaas weefta ah kadib dagaal halkaas ka qarxay qaarna si bareere oo aan qabiil ayaa loo dilay banala daawo qayb ka mid ah hadallada labadan nin ee ku hanjabaya midna inuu caruurta goorici doono kan kran oo ku hajabayo hadii hal qof la dilo inuu boqol qof ugu aari doono Abdusaaq Umro fariinta aan soo gaartay shacab adiga aad dishu aanoo bilaabo shacab dilo hadda aanoo bilaabo diyaar ayaa unahay hadda aanoo bilaabo diyaar ayaan unahay noo bilaabo wax aniga aan sugan taas waaye taariikhdii kugu dhacdo ya waa ku sheekee waa ku sheekee balan waaye waa ku sheekee nin kula hadlo waa ciidamada degmada Qoryooley oo darbana duwana digil waxaad kula hadlo waa aniga waxad shacab dilo hadaa noo bilaabo saqiir kaan bireya saqiirka saqiirka saqiir kaan bireya mujeedido saqiir kaan bireya balan waaye ya tii kugu dhacday taariikhdii kugu dhacday le arwaaga shacab ee noo bilaabo maana muruq iyo farkeero iyo cabdi cali iyo dacaara iyo nin aad sheegaysa dadka inaan ka soo aroriya wabiga ku shubaa qof soomaali ku dhasay nin soomaali ku dhasay dambe haddaad korkiisaas u taaban qolada waraba ahaada nin soomaali ku dhasay gobolka Shabeel hoos u jooga haddaad saas ku taaban ilaa wabiga kugu shubaado balan adiga hal iyo labo iyo saddex dil hal haddaad disha boqolan wabiga ku shubaa boqol laba haddaad disha laba boqolan wabiga ku shubaa saddex qofood haddaad disha oo ku shuba adee uu taallaa maskaxdaada ka shaqeeya dantaada adaa og maa salaam arrintan waxay u baahan tahay ka hortag falsidiisa waa ka dabatag iyo ka hortag arrinta Qoryooley oo muddo dheer jirta ka dabatageeda waa la xalin waaye hadda waxay yeelanaysaa weji kale waxay u baahan tahay inta aan caruur la gowracin oo dad kale boqol boqol loo dilin in xal loo helo waana ka run oo sababtoo ah dadkan iyo kuwa kale halkaas ku dagaalamaya labadoodaba siyaabo kala duwan ayay hore waxay ugu dileen dad caruur iyo haween isugu jira xataa dhaqaatiir iyo dad kale oo nabad u ololeeya ayaa la toogtay aana qabiil darteed Qoryooley ayay dhibaatadaas ka taagneed shantii bil ee la soo dhaafay sidaad hadda u jeediina magaalada waa ay ka baxaysaa oo gobo kale ayaa halis loogu jiraa in dhibaatadu ka dhacdo muuqaalkan si shir garay si u gaaraan hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa koonfur galbeed haddiiba xal loo heli karo arrintan.